بسم الله الرحمن الرحيم. سيدنا وقنا هاي دولة بونتلان وحي صوصارتي برنامجيو فرابضان وكو أدان وعي جلينتا كورتاقا عذركا كورونا فايروسكا برشادة غير بونتلان وعلى سمية قدية دورة قدية داس ولو سمية sidii go'aan uga geysan lahaayeen la dagaalanka iyo xakamaynta inaanu cudurkaasi soo gelin ama aanu ku fidin deegaanada Puntland. Inkasta oo aanay jirin ilaa iyo hadda wax kays ah ama cid la xaqiijiyay oo xanuunkaasi ku dhacay, haddana dowladdu waxay qaaday tallaabooyin aad iyo aad u muhiim ah. Waxaa la xidhay dhammaan goobihii waxbarashada, waxaa la xidhay iskuulladii, jaamacadihii iyo dugsiyadii qur-aanka. Runtii tallaabooyinkaas oo dhani waa kuwo dowladda uga dan leedahay inaanu xanuunkaasi aan soo gelin waddanka ama aanu waddanka maxay tahay ku fidin. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaruhu iyadoo doorka kaga dan qaadanaysa maadaama wasaaraddu ay mas-uul ka tahay ama ay la shaqeyso mujtamaca qaybaha ugu ballaadhan ay ka mid yihiin dhallinyarada iyo shaqaalaha, wasaaraddu si loo ilaaliyo badqabka maxay tahay shaqaalaha iyo dhallinyarada waxay soo saartay awaamiir iyo wareegtooyin ku aadan in la xidho dhammaan garoomada kubadda cagta dowladda ama kuwa public ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Waxay kaloo wasaaraddu wareegtooyinka ku xustay in la joojiyey dhammaan kulamadii iyo shirarkii iyo isu-imaatinadii dhallinyarada iyo daladaha dhallinyarada ee dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Waxa kale oo la xakameeyey ama la xadiday howlihii shaqo iyo adeegyadii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu u hayeen bulshada, iyadoo shaqaalaha dowladda intooda badan la faray inay guryahooda ku shaqeeyaan wixii aan ahayn cid muhiim ah oo markaa aan looga maarmi karahayn inay xafiiska markaa timaado. Waxaa kaloo la xakiyey ama la xakameeyey dhammaan dadweynihii kala gedisnaa ee adeegyada kala gedisan kasoo doonan jiray wasaaradaha kala gedisan. Waxaa jira markaa aan doonaya halkan inaan la wadaago maxay tahay bulshada Puntland in awaamirtaas iyo wareegtooyinka wasaaraddu ay soo saartay qaybo ka mid aanay weli dhaqan gelin, iyadoo ay weli aanu ogaanay inay furan yihiin garoomadii kubadda cagta ee gaarka loo lahaa, welina ay socdaan isu-imaatinadii iyo kulamadii dhallinyarada kala gedisan iyo ciyaarihii garoomadaasi ay fulin jireen. Waxaa kale oo iyadana jirta in ay jiraan goobo badan oo loogu talagalay jimcisiga ama waxaa la yidhaahdaa jimka oo iyaguna furan, iyadoo ay dhacdo in qol yar oo mararka qaarkood laga yaabo inuu ama 6 mitir 7 mitir uu yahay uu yaalo qalab kala gedisan ay isugu yimaadaan dhallinyaro aad iyo aad u badan oo laga yaabo markaa 60-70 inay gaarayaan, iyadoo oo hal shay oo jimicsiga loogu talagalay laga yaabo markaa inay wada isticmaalaan dhallinyaro maalintiiba 50 ama 60 maaragtay gaaraya. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad halis u ah oo khatarna ku ah caafimaadka iyo badqabka maxay tahay dhallinyarada marka loo eego xaaladda iminka lagu jiro oo ah dhammaan dowlad iyo shacabba in la gurmado oo lagana qayb qaato sidii xanuunkaasi noo soo geli lahayn Puntland. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah aanu ku codsanaynaa in dhallinyarada iyo dhammaan dadka reer Puntland ay u hoggaansamaan oo ayna u dhega nuglaadaan fariimaha ka soo baxaya ama ay fulinayso dowladoodu, iyadoo dowladdu ay had iyo habeenba u taagan tahay sida ay bulshada ama mujtamaca ay u wacyigelin lahayd. Haddaba waxaan doonayaa halkan inaan mar labaad aan la wadaago shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada ciyaaraha gobollada, gaar ahaan isuduwayaasha shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada ciyaaraha gobollada
gudoomiyaasha sportiska gobolada iyo dhammaan shaqaalaha kala gedisan ee gobolada iyo degmooyinka inay hubiyaan inay dhammaan xidhan yihiin goobaha ciyaaraha ama garoomada sida gaarka loo leeyahay. Oo hadda intooda badan weli ay furan yihiin, ciyaarihiin ay ka socdaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa aan codsanaynaa iyadana in la joojiyo ama la xidho goobaha jimicsiyada loogu talagalay. Waxaan ka codsanayaa, halkan aan kaga codsanayaa gudoomiyaasha ama barasaabada gobollada, maayarada iyo gudoomiyaasha degmooyinka, guddiyada nabadgelyada ee kala gedisan ee gobollada iyo degmooyinka Puntland inay gacan siiyaan la shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo kuwa sportska ee gobollada iyo degmooyinka, lana hubiyo in dhammaan ay xidhan yihiin goobaha dhallinyaradu ay ku kulmaan, ay isugu yimaadaan sida garoomada aan hadda ka hadlayno gaarka ah, kuwaas oo intooda badan ay wali shaqaynayaan iyagoo aad moodo inaan igu hoggaansamayn ama anigu hoggaansamayn awaamirtii ka soo baxday dowladda iyo kuwa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada ee ciyaaraha. Intaas baan doonayaa idin la wadaago. Waxaan rajaynayaa in aynu wada dareenno khatarta ka iman karta haddii ay sii socdaan kulamadaasi iyo goobahaas. Wasaaraddu waxay waddaa wacyigelin ballaadhan oo ku aadan dhallinyarada, iyadoo ay jiraan fariimo aad iyo aad muhiim u ah, kuwaas oo ah maqal iyo muuqaal oo dhammaan gobollada iyo degmooyinkana la gaarsiin doono. Waxaan rajaynaynaa inay hirgeli doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.